shirkadda hormuud oo ah shirkad ka shaqeysa qurxinta xafiisyada goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu isugu timaado ayaa waxa ay dhawaan xafiis ka furatay magaalada Laascaanood waxayna soo bandhigtay qaar ka mid ah adeegyadeeda ay bulshada u hayso maamulka shirkadda ayaa sheegay in dhammaan adeegyada ay hayso bulshada ay yihiin kuwa kor u qaadaya bilicda magaalada Laascaanood Injineer Ahmed Abdirahmaan oo ah gudoomiyaha shirkadda Hormuud ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada shirkaddu. Magacaygu waa Injineer Ahmed Abdirahmaan ah gudoomiyaha shirkadda Hormuud Decoration. Shirkadda Hormuud Decoration waxay ka shaqeysaa qurxinta iyo bilicda goobaha ganacsiga, xafiisyada iyo guryahaba. Decoration-ku waa shaqo loo baahan yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalku u baahan yahay gobolku u baahan yahay shirkaddu waxay ka shaqeysaa sida gypsum board-ka galaadhinka kontarada iyo adeegyo kale oo fara badan shirkaddu waxay ka soo shaqeysay meelo kala duwan oo gobollada dalka ah haddana waxay si rasmi ah uga shaqeysaa gobolka Sool oo ay xafiis ku leedahay shaqadani decoration-kaahi waa shaqo runtii aada loogu baahnaa loo baahnaa in ay Soomaalidu gaar ahaan ay ka shaqeyso dalku u baahan yahay waxa weeyaan quruxda goobtaada ganacsi iyo gurigaagu waa bilicda deegaankaaga marka awl hore shaqadan waxaa ka shaqeyn jiray dad ajaanib ah oo wadamada inooga yimid maantase laakiin alxamdulilah waxaa bartay Soomaalidii iyo dadkii u dhashay deegaanada waa bartay waana shaqo runtii aada loogu baahan yahay aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo deegaankayga u dhashay inaan ka shaqeynayo shaqadii decoration-ka ajaanibtu ay ka shaqeyn jirto xirfadani waxay nagu dhalatay markii aanu aragnay ajaanib fara badan oo waddanka soo gashay oo ka shaqeynaysa oo waxa weeyaan shaqo muhiimad leh haya taasaan ugu kaliftay inaanu anagu booskaas aanu buuxinno oo shaqada aanu baranno oo intii dad kale ay noo shaqayn lahaayeen anagu aanu shaqaysanno hadda waxaa jirta anagu dhalinyaro fara badan oo anagu aan waxbaray oo aan hormuud u ahay kuwa magaalada ila jooga oo ila shaqeeya iyo kuwo magaalooyin kale kala joogaba marka dad fara badan oo aan waxbaray waa jiraan kuwo hadda aan gacanta ku hayo iyaguna waxbartaana waa jira waa cabdiraxmaan xasan waxaan ka tirsanahay designerka shirkadda Moonlight taasoo aan bulshada u hayno baahiyo aad u fara badan sida qurxinta guryaha xafiisyada iyo meheradaha oo aan u sameyno bilic aad u qurux badan oo soo jiidanaya la jaanqaadi karta adduunyada kale sida gobollada dariska aanu nahay oo kale oo aad sanadkan ugu soo badanayo loo gudbay laga gudbay waxaan ku yidhi qoryihii yaryaraa iyo waxyaalihii aadka loo isticmaali jiray haddana loo gudbo waxaan ku yidhi meherada qurux badan iyo bilic aad ku soo jiidanaysa taasoo aan ka duulana waxaan go'aansanay inaan u sameyno gobolkayga aan la tartansiino gobollada kale aan dariska nahay maasha allah waan ku guuleysanay hamigayga waan ku guuleysanay haddana waxaan maranaa meeshii ugu fiicnayd